qaybo ka mid ah bulshada kala duwan ee ku nool deegaanada dhowr hoos yimaada gobolka Salaal ayaa waxay muddooyinka u dambeeyayba ay si weyn cabasho xoogan ay uga muujiyeen maamulka gobolka Salaal. Dabayaaqadii toddobaadka inuu ka soo gudbnay unbay ahayd markii waxgaradka kala duwan ee deegaanka wadajir ee hoos yimaada degmada Siilic ee gobolka Salaal ay kulan warbaahineed ay ku qabteen deegaankaasi ay cabasho ballaadhan ay ka muujiyeen maamulka gobolkaasi Salaal. Intaasi kadib, sida ay noo xaqiijiyeen dadka ku nool deegaanadaasi, waxaa ciidamada ka amar qaata maamulka gobolka Salaal ay xabsiga u taxaabeen Jifcaaqil Shabeel Xasan Dharaar oo ka mid ah waxgaradka deegaanadaasi gobolka Salaal. Sidaasoo ay tahay, waxaa khadka telefoonka telefishinka caalamiga ee Star TV ee gobolka Awdal waxaa la soo xiriiray Daahir Xuseen Muuse oo ka mid ah bulshada rayidka ee degan deegaanadaasi gobolka Salaal. Waraysigiina dhexmareyna waxa u dhacay sida tan. Ugu horeyn, waa maxay ujeedada aad noo soo wacday ee telefishinka maanta aad la soo xidhiidhay? Maalada kalabash baan joogaa maanta oon kaala soo xidhiidhayaa. Waxa weeyaan marka aan cabasho aan leehay oo ah xagga maamulka gobolka ah ayaan walaal kaagala soo xidhiiday. Maamulka gobolka ayaad carbaabtay, marka maamulka gobolka waxaad kaga cabanaysaan muxuu yahay? Walaalaba waxaan kaga cabanaynaa waxa weeyaan gaar ahaan gobol heerin dega Garissa ilaa xarigta inta u dhaxaysa degnaa walaal Cabdi Jugleey fara badan bay nagu hayaan. Waxa weeyaan cabdis fara badan bay nagu hayaan walaal. Waxa weeyaan iminka ma dhaweyd waxa dhacday gacanta bildowilla loo geystay, taasoo ay maamulkuna ay wada ogaayeen waxnaa laga qabano gacanta bildowilasha waxna ayna ka soo qabanin. Sid aduunka markaa waxaan ku maqlaa dhaqtarkii buu ka yimiday, intii jiilkii dambeeyay buu soo noqday. Marka uu yimidana xadhig buu ka dhamaaday walaalo, waxa weeyaan mid muddo dhaweyd ayuu xidhnaa xadhig bilaa soo noqon ku xidhnaayo. Waxa weeyaan mid waa bal xadhiga dee maxkamada bay geeya amba ma aragtay sharciga ay mariyo oo ilaadi waa sirtaan iyo halkeena buu yidhi. Waxaan ku yidhi jiil jiil aaqil maxay tahayse sababta laydinku xirxidhaya ee laydinku caga jugleynaya ma dambi aad samayseen baa jirta xaggiina? Oo habeen dadkaas soo diganay mumaasada la yiraahdo ayaa naga dilay xasan noqoto. Waxa weeyaan dadkii dambiyadii looma qabanayo waxa xidhaya kii dilaa dambiyadii ninka laga dilay baa la xidhaya. Dilka miyaan laga heshiin? Hore waxaan u ogeyn in wafdi wasiiraha oo ka socota xukuumadda Soomaaliland ay deegaanadiinaasi ay socdaal ay ku tageen isla markaana qabaailadii wax kala tirsan ee la soo fadhiisiyay. Hawshaas miyaan mar hore dhammaan? Maxaa hadda soo cusboonaysiin? Maal wax weeye arrinkaa waxba kama qabsoomin. Bal baa dib loo qabtay dabadeed kii uu baaqday, bal kalaa la qabtay kiina uu baaqday, bal kalaa la qabtay kiina uu baaqday. Walaal sidii xaaladdu weli iskaga cadsan tahay, waxaad moodaa maamulka gobolkuna inuu cid garab siinayo hadda jeer garab taagan yahay. Waxaa dhacda in annaga lagu ilaado magaalada degina waxaa ka dhiibsina fayl jagaa u goosanina noqda dib u baxa iaaa waa ka dhacda. Waxa weeyaan inaadiyi la soo celiyo lalaalkan dadka layidhaahdo ayaa walaal ka dhacday meeshan. Ugu dambeyntii, hadda ma dad idinka xidhan oo qabaailkiina ayaa jira? Haa, waxaa naga xidhan jifaaqilkii baa naga xidhan Shabeel Xaasan Dharaar Suldaan ayaa naga xidhan, waxaa na xidhay maamulka gobolka na xidhay, waxaale waxay ku xidhan nama garaatano. Caaqilka deegaanku inuu imise beri buu xidhan yahay hadda? Intaasi kadib, waxa uu telefishinka caalamiga ee Star TV ee gobolka Awdal uu xidhiidho kala duwan ula sameeyey maamulka gobolka Salaal, balse xidhiidhadaasi ma hirgelin. Telefoonadii maamulkaasi gobolka Salaal ee aan wacnayna waxaa lagaga jawaabay sida tan. Sorry, the
person you're dialing is not answering at the moment. isku soo wada duubo waxa muddooyinkii ugu dambeeyay ee soo taraysa cabashada ka imanaysa dadka ku nool deegaanadaasi gobolka Salal balse maamulka gobolka Salal ayaa dhagaa ka furaystay cabashooyinkaasi ilaa haddana wax jawaab kama uusan bixin tabashada ka imanaysa dadka deegaanadaasi ku nool gobolka Salal wa Imran Hussein Aadan wararka muqbayaa telefishanka caalamiga Star TV gobolada galbeedka Soomaaliland